dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keeno weeyaan qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ee wuxuu leeyahy maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena waxay kaloo u baahanay markaas markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo oo aanad toobaddaadu tadabdub aanu ku dhicin aanaad dib u noqonin xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakin soo noqon ilaahay waa ghafuuru raxiim qaabil الtawb shadiid الciqaab غaafir الdenbi wa qaabil الtawb غaafir الdenbi weeyaan oo qofku hadduu iimaanuun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a idan ilaahay waa غaafiru dembi waa dhaafi karaa dembigiisa hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb oo toobadda alla waa ka aqbalaya haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegay marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobad keeno sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mida kow ikhlaaska kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin nebi yuusuf markii alle ka warramayay ilaahay tilmaamayeen xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan alle ka weeciyey waxaa lagu celeeyey inuu yahay addoommaha ilaahay ee mukhlisiinta ama la doortay ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culimmadu yidhahdaan waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid waxaa ka mida waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhigo qasri alamal haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa weli dhallinyaraad oo badh baa hadhay haddaa curdinkaba malakulmoodku uu qabtaa uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer sidaa daraaddeed garan maysid wakhti naftu kaa baxayso ta kale macsidu hadday badato macsibay cuquubo u keentaa macsidaadii baa laguu sii ciqaabayaa mid kale sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii siduu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam dunidan ku noqo kun fi dunya kaannaka gariib aw cabri sabiil mid ka tallaabaya jid ama mid gariib oo meesha soo galay uun haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso toobaddaadu way badanaysaa waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko macsidu balaayaday wadatana lagu arko waxaa ka mida waxyaabaha dadka toobadda iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan kelinimadu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midku keliga safra waa shaydaan labaduna waa shaydaanmu saddexduna waa safar baa layidhi yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay aad buu kuula joogaa waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican cibaado ku mashquul waxbarasho ku mashquul xoogsi ku mashquul wakhtigaaga isticmaal waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato tv-ga daawato waad wareeraysaa sidaa ogeed culammadu waxay dhahdeen waxyaabaha qofka macsidana ka durkiyo toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid a albucdu can almuhiiraat waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko jaraa'id tv waxyaabahan xunxune qudhanka faafiyoo dhan waxaa ka mid a waayo ibn aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu salaam ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyahy haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib waxaa ka mida toobadda waxaa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo kuwa sharka qaba iskaga hadhi arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakartid iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إخوتي في العقيدة، waxaan ku soo gabagabaynayaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam caaisha markii beenta laga sheegay la yidhi nin bay raacdiyey waa kan iyo waa sinaysatay waxa kale ayuu intuu yimi buu xadiidkii bukhaari iyo muslimba wuxuu ku yidhi wain kunti almamti bidanbin faastagfir illaah. nahooy haddii aad wax dembiya taabatay buu nebigu ku yidhi ilaahay inuu toobadkeeno, ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeeno. qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. toobaddaas waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiintii inay tahay waladiina idaa facaluu faaxishatan dalamuu anfusahum, kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena baa layidhi. waxaynu u baahanay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. ka umma ayaynu u baahanay inuu toobad keeno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keeno. toobadduna waxay keensanaysaa inaynu ilaahay jidkiisa u noqonno subxaanahu wa tacaala khayrkana raacno. intaasaan ku soo koobaya wallahu aclamu billahi towfiiq. wasalaamu calaykum.